بسم الله الرحمن الرحيم. أصحاب أباد هيلث كوكين سو دوادا iyo dadka kale cusubba awal waxaan ugu taqaaneen inaan waxyaalo soo gelino caafimaadka la xiriira iyo cunooyin waxyaalaha noocaasa haddana waa sidii waa isla caafimaadkii maanta waxaa inoo wadaa kambani cusub maxaan kula kolley muddana soo jiray oo waxyaalaha guriga looga baahan yahay ama basiga ah mar walbana loo baahan yahay soo saara kambaniga intaan oo dhan buu soo saara aad u jeedaan kuwa kan shantan wax oo waxyaalaha garamka iyo wajiga lagu dhaqdo tan midda wajiga lagu dhaqdo weeye tanna waxa weeyaan mid habeenkii lagu seexdo weeye maxaan ku raahdaa tanna waa day weeye waa maalintii weeye iyaduna tanna haddii indhaha wax hoos iyo madmadow iyo ay kaaga jiraan baa kana loogu talagalay magaca mustacaan midka kana waxa weeyaan waa afka dadku qalalo iyo afka aadka u jajaba baa loogu talagalay iyadana waxyaalo fara badan weeye waxa kaloo ku jira kuwaas mar baan si fiican uga hadlaynaa midda tan oo la yiraahdo Colgate laakiin kambanigaana soo saaray Colgate-ku iyadu waxyaalaheedu waxa ku jira wax la yiraahdo fluoride baa ku jirta oo khatar caafimaadka ah iyo maskaxda iyo ilmaha aanu fiicnayn oo haddii jirkeena ku ururto muddo hadhow laga qaado cudurro iyo ilowsho iyo laga qaado waxaan fiicnayn laga qaado baa ku jirta iyaduna kambaniga intaas dhan buu kulansaday waxaa iyaduna la mid ah qaybo fara badan oo fashionka ka mid ah iyo dharka iyo waxyaalahaas la gashado soo saaraa daawada tanna wuu soo saaray oo la yiraahdo Fountain of Life la dhaho kambanigan marka waa kambani adigu muddo jiray laakiin goojadan hadda waxay jirtaa muddo adigu 2 sano iyo wax yar jirtaa marka haddii aan wax yar ka hadalno waxa laga sameeyay geedkaas aan u jeedno caleentaas aan u jeedno oo geed mucjiso ah oo hadda ilaahay wax bilaash uma sameeyo adduunkan bilaash uma keenin geedkaas u jeedaan oo caleemahaas leh baa laga sameeyay wuxuuna ka baxaa Norway only buu ka baxaa waa geed mucjiso ah oo markii cilmi baarayaashii ay baareen adiga muddo 3 sano laga jooga si fiican loo baaray oo la ogaaday xaaladiisa waxa la ogaaday inuu yahay geed aad iyo aad mucjiso u ah oo hatta hadduu jabo oo dhulka yaalo isaga is daweynaya self wuxuu leeyahay treatment buu leeyahay iskiis isu daweynaya oo ma qalalayo ma jajabayo barafkaad aragteen oo -50 ah -50 iyo ka badan baa Norway ka dhacay iyo meelaha qaarkood waxa la ogaaday geedka kan inuu yahay geed kulansaday waxyaalo fara badan oo 3 nooc ah inkastoo fitamiinada ku jira aad u tiro badan yihiin antioxidant waa ku jirta oo ah waxyaalaha jirka sunta ka saara antimicrobial oo bakteeriyada iyadana waxaas ka saara iyo maxaan ku rahdaay anti-inflammatory iyadana waxa weeyaan caabuqyada jirka bararka waxyaalaha dadka ku dhaca rheumatismka jir xanuunka waxyaalahaas oo dhan buu kulansaday dhakhaatiirtu waxay ku taliyaan adiga caafimaadkaaga hadaa rabtid cunadaadana hagaaji fitamiinskaagana aad qaadanaysidna hagaaji marka intii buu kulansaday alxamdulilah haddaan wax yar aan ka fiirino geedka kan oo la yiraahdo Norwegian spruce tree baa la dhahaa waa geed mucjiso ah Norway bes buuna ka baxaa meel kale kama baxo Norway buu ka baxaa meel kalena kama baxo waxyaalaha ku jira haddii aan wax yar aan ka fiirino intaanan u gaarin fitamiinskiisa maanta adduunyada populationka ka batay oo maxaan ku rahdaa cunadii dadkii baa adduunka ka batay sida loo leeyahay cunada dadka hal la gaarsiiyo ama waxa la gaarsiiyo cunno walba waxa lagu daraa kiimiko haddana hawadii baa iska kiimikaysan oo iyaduna warshado iyo waxbaa jira iyo sigaaro iyo dadku waxay cabayaan baa wax tiradii ka batay ah hadda halka kan wax la yiraahdaa waa waxyaalaha kan radicaliska la yiraahdo ama maanta adduunka aan kala kulmayno sida daawooyinka waxyaalaha sigaarka la cabo stresska dadka madax xanuunka iyo depressionka isla hadalka maxaan ku irahdaay fitamiin la'aanta jirkeena iyo bakteeriyada dadka viruska iyo bakteeriyada jirkeena maxaan ku irahdaa intaas ku dhacay waxyaalaha hawada ku jira wayfiyada iyo alcoholiska dadka cabaa kiimikalka iyo warshadaha wax ay sameeyaan aduu isku soo duuduub waxa kan oo dhan waa waxyaalaha maanta adduunkii jirada keenay cunooyinka processing foodka ah maxaan ku rahdaay exercise la'aanta maxaan qorraxda dhibaatada iyaduna ay keento faa'iidana way leedahay dhibaatana way keentaa waxyaalahaas oo dhan markii adduunkii uu ka batay marka jirkeena ku wada jiraan waxaas oo dhan jirkeena ugu kaydsan yihiin wax naga saarayaan mal haddii antioxidant la helo ama wax jirka ka saaraya oo wax saarsa marka waxa la ogaaday geedka kan inuu rich ku yahay maadada tan la yiraahdo oo nafaqada badan oo nutritionka oo linux la yiraahdo lignintaas maadada la yiraahdo baa ku jirta
oo laga helo waxyaalaha maxaan ku idhahdaay waxyaalaha waxaa laga helaa qolofta leh oo cunooyinkaas whole greenka la yirahdo horta waa ku jiraan saliidaha iyaguna qaarkood waa ku jirtaa laakiin kuwa ugu badan oo hadda la dhihi karo waa ku jiraan waxa weeyaan sisinta anaga dalkeena aan ka isticmaalo iyo bahalka kan la yiraahdo miraha kan la yiraahdo flaxseedka ama in qoondaar loo yaqaano malaynaya af Soomaaliga qoondaar in loo yaqaano malaynaya iyadoo layninkaas cunada ay ku jirto dhaqaatiirta ay ku tiraysan cunada ay ku jirto qofkaas jirkiisa uu difaac xoog leh u haysto waa markii geedka kan la fiiriyay markii geedkan la fiiriyay waxa la ogaaday waxa ugu badan ba inay yihiin oo ku jiraan lenanska aan caadi ahayn lignas aan caadi ahayn baa ku jirta miraha geedka kan caleentiisa markii la tuujiyay oo la ogaaday marka wuxuu kulansaday maanta hadii dhakhtar tagtid oo lagu dhaho vitamins baad u baahan tahay waxa lagu soo siinayaa vitamin B hebel vitamin C hebel kale wixii midba meel ku jiro baa lagu soo siinayaa laakiin hadda halka kan wuxuu kulansaday kulli waa kulansaday geedkan baa kulansaday ilaahay qadartiis marka waxa la yiraahdo 10 goojadan kamid ah droobiskan kamid ah goojada tan droobiska ah 10 dhibcood iyada kamid ah waxay la eg tahay adigoo cabay konton koob oo green tea cabay bay la eg tahay ama adigoo 100 koob oo yaanya cabay ama maxaan ku irahday adigoo 510 caleentaan cabay 500 baa cabi kartaa masaaya inta la eg cabi kartaa qadar la eg oo vitamins baa 10 ka dhibcood ku jirta waxay kaloo la eg tahay 1800 oo miraha apple la yiraahdo ama tufaaxa adoo cunay mana cuni kartid laakiin vitamins iyo qadarti intaas ka heli lahayd qiyaas ahaan ka heli lahayd baa 10 ka dhibcood ku jirta miraha kan cherry la yiraahdo baa kamid ah oo tiro badan yihiin family fara badan weeye basashan guduudan iyadana aad caafimaad u ah 150 koob ka cabay la mid tahay maxaan ku raadayay cauliflower ka bahalkan la yiraahdo broccoli-ga family-kiisa bay isna kamid yahay adoo 30 koob ka cabay la mid tahay ama orange-ga aragteen sida arkay oo caafimaadka badan qofkii vitamin C jirkiisa ku badan yahana bacteria-da iyo waxyaalaha soo weerara aad buu maxaan ku raadayay difaac uga helayaa ama jirkiisa unugyada iyo difaaciga oo adkaanayaan cabbage baa kamid ah oo 160 koob ka cabay bay la mid tahay ama maxaan ku raadayay strawberry adoo 50 koob ka cabay bay la mid tahay 10 kaas dhibcood ama geedka kan kiwi la yiraahdo aad ka nafaqo badan oo vitamins ku jira aan la koobi karin adigoo ka cabay 40 koob bay la mid tahay otiska dadka qaar ba u malaysa sarreyn la shida laakiin ma aha otiska wuu ka mugwan yahay waana ka vitamin badan yahay waana ka caafimaad badan yahay otis adu waa boorashka ku jira bokiska ama xilwa ama captain out ha ahaado kaas weeye otiska ma aha boorashadan kale la shiido caadi ma aha subxaanallah marka 10kaas dhibcood intaas oo vitamin bay kulansatay oo adigiyo intaas hal mar wada cunay bay ka dhigantay 10kaas dhibcood waana wax ilaahay ummadiisa u soo diray marka wax yaab leh weeye oo ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu ummadiisa u sameeyay haddana maxaa kamid ah waxyaalaha uu ka hortagayo faa'iidooyinka laga helayo dietary-gaas leenankiis la yiraahdo waxyaalaha uu maxaan ku raadayay faa'iidada uu leeyahay ku dhex jirta iyo waxyaalaha uu daweeyo wadna xanuun hadii ay qabtay protected uu ka yahay hadii aad maxaan ku raadayay aad qabtid cudurkan la yiraahdo ilowshaha dhimashiyaha la yiraahdo aad iyo aad maxaan ku raadayay bay uga hortagaysaa borostatka ama ha noqdo cancer ama mid kale ha noqdo oo ragga qanjir ku jira way qaybta u dhaxaysa kaada mareenka iyo tuubadan kale xiniyaha ka timaada bay iyaduna aad maxaan ku raadayay xoga tartaa timaha hadaad shaambo ku darsatid iyaduna timaha aad buu hagaagaysaa ama saliid waa wax laga yaabay dadka sokorta qaba diabetiska sokorta qaba iyadina sokortii way u hagaajinaysaa hadaadan qabinna maxaan ku raadayay caafimaadkaaga maintenance buu ku noqonayaa bariista kansarka baa kamid ah dadka bariista kansarka qaba iyaguna kamid ah oo aad iyo aad u difaacayso 10kaas dhibcood oo ilaahay ugu talagalay DNA formationka mararka qaarkood hadii anaga DNA-geedu uu xumaado waa waxa jirkeena uu soo weerarayo difaac xumada ma garatay difaaca jirka ama immune systemka baa ku hagaagayo wax aad u wanaagsan noqonaya hadaa jilba xanuun qabtid jilba xanuunkaas ama arthritis ama rheumatism ama waxaas oo dhan iyadana meel buu saaraya hadaa saliid ku darsatid colon baa kamid ah kansarka ama hadii qofku uu qabo mindhicir xanuunka subxaanallah hot flashes waa dumarka markii ay caadadu ay ka go'i rabto waxyaalaha u yimaado oo xanuunada faraha badan kor xanuunka kulayl mar qabow jirka mar kulayl mar qabow buu noqonayaa
isbedbedelkaas oo dhan iyadana way ka fiican tahay. miisaanka way kaa dhimaysaa, miisaanka si aaday kaaga dhimaysaa. marka maxaan ku radaa haddii miisaankaagu uu yahay 50 kg hadduu yahay 5 dhibcood baa kugu filan. haddii aad ka weyn tahay 50 iyo wixii lagu daray 10 dhibcood baa kugu filan. haddii aad 100 iyo wax kasii weyn tahayna 15 dhibcood baa ku filan. adigu halkii adiga 10 kiilaba waxaa la dhahaa waxaa solfigarayn kara 1 dhibic oo ka mid ah goojadaana baa adigu solfigarayn karta ama wax ka waxayn karta baa la yiri. subxaanallah subxaanallah. haddii uu qofku caafimaad qabo ma u baahan yahay uu u baahan yahay 10 kiisaas dhibcood buu u baahan yahay. haddii uu ka buuran yahay intaas 50 kg waa adigu 10 kiilaba 1 dhibic u qiyaaso. allah mustacaan. haddii kalena hadda dadku maanta cudurreeba la wada nool yihiinba qof aan cudur qabin waaba yar yahayba. subxaanallah subxaanallah. liver fat haddaad leedahay beerka oo kale qofku hadduu ka jiran yahay ama liver fat leeyahay aad bay ugu fiican tahay, waa waxyaab leh. cholesterol haddaad qabtid liver fat oo kale haddaad qabtid aad iyo aad bay ugu fiican tahay. allah mustacaan. cholesterol haddii aad qabtid cholesterolka iyaduna aad bay ugu fiican tahay sidaan hadda idiin sheegaynay oo kale. insulinta iyadana way hagaajisaa ama dadka sokorta qaba way u maintain garaysaa. haddii aad maxaan ku rahdaa dadka burburin oo kale ama qofkii rabo markaas in miisaanka iska rido wuxuu samaynayaa waa inuu 15 subaxii cabo 15 habeenka cabo. qofka aad u buuran 30 beri marka waxaa dhici karta miisaanka wuu kaa dhacaya insha Allah inta maxaan ku rahdaa ilaahay ugu talagalay. xayawaanka oo kale haddaa markaas haysatid ama markaas xoolo ku joogaan ama sida dadba hadda ay waxaas dhaqda ama bisada guriga u joogaan innagu islaam baan nahay cunadaada ugu daraysaa. eygaas marka jirooyinka iyo cudurrada ku dhaca aad iyo aad buu uga hortegayaa kuwa jirka uga dhaca ama ku dhaca korkiisa oo dhan. shaambada oo kale waad ku darsanaysaa. timahaagaas waxay noqonayaan timo cajaa'iba bay noqonayaan oo baxay oo dheeraaday oo hal adag bay noqonayaan. 10 ml baad ku daraysaa 200 ml oo shaamba ah ku dhex darsanaysaa. shaambadaas aad isticmaalaysaa. dadka isticmaala waxay dhaheen timahii waaba nagu bateenba. maasha allah tabaarakallah maasha allah tabaarakallah. marka waxyaab la weeye oo wax ilaahay ummadiisa u soo diray. islaanta uur kale oo kale ma qaadan karto. waa inaad dhakhtar u tagto. ilmaha yarka ah oo 12 sano ka yar lama siin karo. waa in maxaan ku rahdaa dhakhtar uu la socdo. tanna iyadana mar baan ka hadlaynaa waa solutionka maqaarkii loo helay. dad badan baa ilaahay wuxuu ku siiyay caafimaad oo korkoodii dhan isugu wada ekaaday. marka soo dhawaada asxaabta ogbaad healthy cooking. hal maalin loogama sheekayn karo. hal maalin cid uga sheekayn karta ma jirto.